وفتي بلادن واي هجامين ايان مشرحا مدحوينا حسبيق معارض كي وضني دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يقدوميا حسبيق وضني حرسي حاج علي حسن ومالميه قدن بي يسفر كمرا يي قبلادا قلبيت كسومالي لان ايام ما انت قرمير كسومري قوبها اي دوان قلين تاعد بحنتو كسعوتو اي مقالوين كواتش علي اللي بداي قيد بلاد وفتي قني اي هجامين ايان قدوميا حسبيق وضني ايان مشرحا حسبيق عاسي او اي كوه هلين ايان سراكيل سرسرو كاترسان حسبيق bigaasi ayaa markii ay magaalada wajale kormeerka ku tageen waxa ay sidoo kale xariiqa ka jareen xafiis xisbiga mucaaradka ee wadani uu ka furay magaaladaasi waxana ugu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi xaaji cali xasan iyo musharaxa xisbigaasi dr abdirahmaan maxamed abdullahi ciro maanta dadka reer wajale waa maansan yihiin hawl wadanada halkan noogu tiba maansan tihiin maanta ku talagalku waa inaan diwaan gelinta dadka ku dhiri gelino xafiiskan oo xisbigu leeyahay inaan xariiqa ka jaro أما كارك بريغي هراء غادان أما وراغ عدل سيدي بريغي دويتو شهادة تدك اللو بهاي يدو بسود ديوان قليان وين يدو بسود ديوان قليان يددك عصب غفك سو كارك هايستانا وينو هو بيو انتان ديوان قليان تحرمين انو كارك يسي هايستو غف واليو مواضني وكار هايستيو قعود ايو وينو اسكه هو بيو كارك هايستو ولي فرصد بو هايستاو مرد بيسكو ديوان قليان دو كارك اللماي sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay hogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga wadani maxamed cabdullaahi jaamac boox iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ascaanood ayaan maanta taxsuud diraya inna lillaahi wa inna raji'uun waan ka xunnahay haddaynu barin lahay haddaan galbeednahay waan ka xunnahay aayir ummadda la iska laayay ee hal qof isaga oo hal qof inaga dhintay ay 10 qof oo kala dhinteen si ciidan meesha uu ku dagaalamay oo laba ciidan islaayeen waan ka xunnahay aad baan ugu xunnahay waan la damqanana waa waxaanu ka damqanana weeyi ciddii nabadgelyada lahayd ee mas'uuliyadda lahaydna waa xukuumaddii halkii laga rabay in iyadu dadka aayir la iska laynayo 100 iyo saydka maraya in iyadu ay hal qof looma soo qaban 100 iyo saydka hal qof oo loo soo qabtay ma jiro haddana waxa dhacday dadkii ka dhiidhiyay ee qofkii ugu ninkii ugu dambeeyay ee nilaan la raajicun ee ahaa ee ninka wadani ee ahaa ee ninkii musharaxa ahaa Hadraawi ee dhintay ee ugu dambeeyay markay ka dhiidhiyeen in 10 qof oo kale xabad loo dhaco waa waxaanu ka xunnahay weeyii waa waxaanu ka tiiraynaynaa aad uga tiir ka tiiraynsanay waxa si muglim soo dhaweynaa wafsiga qiimaha leh ee musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ayaanu soo dhaweynaynaa waxaan hal dabala ayaan ku taageerinaa waxa la wax maanta haba yaraatee lagu hayo adeeg bulsho iyo adeeg midnimo ma jirto aayihii bay inala jooga aayihii waddanka inala jooga walaalayaal markaan soo koobo hadalka markaan soo koobo maanta walaalayaal badin maayo hadalka uma baahnin jabhad sannaalaynu u baahnay noodaa xaaladaynu ku jirno waad arkaysaa musharaxa madaxweynaha iyo waftiguuda kale uu hogaaminayo waxaan ku leeyahay musharax madaxweyne ku soo dhawow magaaladii Togwa Jaale magaaladii ganacsiyeedka waxaanu ku leenahay waanu kuu taaganahay hadh iyo habeenba xisbiga wadani waanu taageersanahay waxaanu leenahay bulshada reer Soomaaliland codaynta kaarka ha la qaato waa inoo muhiim mar walba mudane musharax madaxweyne ku soo dhawow waduguna magaaladii Togwa Jaale dhiirigelintaadna wado waanu kaa gudoonay meel walba inaad saa u dhiirigelisa ayaanu jecelahay aad baanu kuugu faraxsanahay intaasi kadib waftiga ay hogaaminayeen gudoomiyaha xisbiga wadani iyo musharaxa xisbigaasi dr cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro ayaa u gudbay dhinaca degmada geedbalaad ee gobolka gabiley halkaasi oo kormeer ay ku soo mareen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto waxaa ka hadlay kormeerkaasi markii lagu sugnaa degmada geedbalaad hogayaha ganacsiga iyo dalxiiska xisbigaasi xamse cabdiraxmaan khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka gabiley axmed maxamed booq axmed kayse cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ayaanu wadnaa waa maxamed cali halka labaad baynu gelaynaa reer soomaalilano
halkan labada jahdi ay kula dagaalamayno dib u dhac kula dagaalamayno musuq kula dagaalamayno cadaalad darada marka shalay halkan halkankii ka bilaabmay ee Ilaahay nagu guuleeyay ee maxamed cali iyo afraad iyo reergeed balaad bilaabeen kiisii labaad baynu bilaabeynaa abdiraxmaan maxamed abdullahi madaxweynahaanu wadnaa waa maxamed cali aniguna ragoodayaasha halkan ka soo jeeday baan halkoodii ka taaganay waxba ayaan la baqa gelinin iskaashi hore aynu lahayn wadajir hore aynu lahayn wax wada qabsi hore aynu lahayn hore aynu soo wadaa degmadan waa degmadii halkanka dhibta kaliya maanta ka jirta waxa weeyaan MCH baa ku yaala caafimaad oo halkan ku yaala MCH ka dadka jooga guna ma laha dawo ma taala waxa ma yaalana ma shaqeynayo u xidhan yahay dee waa u gaar ma oranayna dalku may la qabtaa waxa wax laba yaaba oo aad umada maalin walba waxaan laga yibin karayna in nimankii shaqay dalka iyo dadkan oo la jecel badnaa ilayhiin dhulkii waxay ka soo bilaabeen markay sidaa yihiin waxa meesha ka muuqatay inaan meel loo socdiyo meel midnaba aanay jirin dhinaca kale wafdigani ay hoggaaminayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi ayaa u sii gudbay dhinaca degmada Alaybaday ee gobolka Gabiilay halkaasi oo ay dadweyne aad u tiro badani ku soo dhoweeyeen iyagoo mas-uuliyiintaasina ay kormeer ku mareen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto waxaanay bulshada ku wacyigelinayeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka iyadoo sidoo kalena kulan saacada qaatay ay la qaateen bulshada waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Alaybaday ee gobolka Gabiilay Sakariya Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiilay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها